fiqiga booqashada xabaalaha waxaa ka mid a fiqiga booqashada xabaalaha nebigu wuxuu dardaarmay calayhi salaatu wassalaam ummaddiisa inay soo booqdaan qubuuraha waayo waxaa ku jirta mawcido iyo tadkiir iyo xusuusin aakhiro leys xusuusinayo iyo iska dheeraansho lairan, laga dheeranaya addoomaha adduunyada iyo inay ku cibir qaataan xabaalaha oo lasoo booqdaa saddex nooc weeye booqasho sharciya shareecadu ay ogoshahay waxaana weeye inuu qofkuu soo booqdo qubuuraha isagoo u soo booqanayo si uu ugu soo duceeyo dadkii dhintay naxariisna ilaaha subxaanahu watacaala u weydiinaya aakhirana soo xusuusanaya ziyaarada qaybteeda labaad ama booqashada qeybteeda labaad waa ta bidciga ah waxaana weeye inuu u qastiyo qubuuraha si uu ugu soo cibaadaysto ama uu ugu soo akhriyo wax ka mid a qur-aanka ama inuu kusoo tukado ama inuu iyaga uu gowraco iyo wixii la halmaalaa taa iyada ahi waa bidco waxaanay qofka u jiidaysaa dhanka iyo shirkiga ziyaarada shirkiga ahi oo ah in lasoo boqdo qubuuraha silsi la, lasoo baryo cidda ku aasan gargaarna iyaga la weydiisto ama in lo loo gowraco ama in loo nadraa ama wixii ka mida cibaadaadka la siiya ama loo leexiyaa taasoo cibaadaadkaasoo aan u banaaneyn ilaahay mooyaane cid kale in loo sameeyo arinta noocaasi waa shirki loola yimid ilaahay subxaanahu watacaalaa waxaa sunnaha qofka muslimka ah ama qofka soo booqanaye qubuuraha waa marka koobaad e inuu salaamo dadka qubuuraha ku aasan waa inuu u duceeyo cidda uu soo booqday iyo dhammaan cidda xabaalaha mmuslimiinta oo dhan ku aasan oo dhan waxaana u daliila xadiidka bureyda nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa markay soo booqdaan mid bara ama dhanka ama xabaalaha markay usoo baxaan mid bara aadaabteeda ayuu ahaa waxaanu ku oran jiray rasuulku caleyhi salaatu wasalaam assalaamu calaykum dadka meeshan deganow ama xabaalahan deganow ee ka mida muuminiinta iyo muslimiinta annaguna inshaa allahu tacaala waxaanunahay kuwo idin heleeli doonaa ilaahay waxaan weydiisanaynaa idinkaiyo anigaba انو هنا عافيه والله اعلم